السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكني هو الدنيا تواني فوكس ورد وذا برنامج كلا توان وهل الدونه حالة دي هي قدام بيجي ودن كيثوبيا. برامج كان سجارة ورر كل حريرة دجال هذا ودن كيثوبيا أي عندي رد وقص علينا. يضو كحجنا عن قطب كلا تو يجنا أد مهم وقص علي دونه ديرة دا وادلا سعون دون تان هدي وربي رالي كنقد. برامج كان هو حنكوئي نا وركي ودن بيجي الدجال هذا وقويه ودن كيتو بيكت هاجن إيوه دجال له لجوه هو جاي الله جو باي أرنع جولة أيه كلا شيكتين لكن واحد صعدا يصير أي دت كا جوبها سكوسو جن ورباهن تلو ذا جيان وهلع يا عذاب وحين شجن وحن الدجال كون يهي مرك الله في ريو حابها اللي سوء ذيك سنة يو إيوه حالة ده حلك أي كصعدو وحاكلته او آن هل كان كسو قادن دورنا إيادنا هدي او قول سامحو دينعاس إياد دقال كسو مالي دا إيا عنفرطة أسو عرده حيو ويساقونا هل كا ديغانا دا عندوفو عديتو يو قربعلي ساكسو دا إياني ساقنا سو قادن دورنا قضب باداس إيان هاد دكو إيجي دورنا او وراركا دقال دا كريا اللحريرة هدي او ربرا لكا نوضو برامج كحيقا إيان كو إيجي دورنا دينا عاد دبلماسية دا iyo waliba hadallada kala duwan ee madaxda TPLF iyo sidoo kale too madaxda dawladda federaalka Ethiopia xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah jabhadaha wadanka Ethiopia iyo xaba kale too barnaamijka xiga igala socda haddii la yiraahdo kaas ayaan idin ku soo gudbin doonaa ee aan ku bilowne deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaalo culus oo dhowr bari halkaasii ka socday kadib maalmo la kala nastay dib ayuu dagaalku saaka halkaasii si toos ah uga bilowday waxayna wararku sheegayaan in maalmihii la soo dhaafay guulo waaweyn ay gaarayaan ciidamada deegaanka Soomaalidu halkaana ay ku guuleysteen in ay ka saaraan kooxdi aanfarta iyo maleeshiyaadkoodii ee ku soo duulay shacabka Soomaalida ee deegaanadaasi ku sugan deegaanadaasi dadka shacabka ku sugan muddooyinkii u dambeeyay waxay dibana u ahaayeen maamulka aanfarta oo maleeshiyaad iyo ciidamadooda gaarka ah ay soo gudaray iyada oo dadka qaar oo arrimaha siyaasadda ka hadla deegaanka waliba ay ku dhaliilayeen deegaanka Soomaalidu sidii loo baahnaa inuu san arrimahaas uga hadlin laakiin dawladda deegaanka Soomaalida madaxdiisa qaar ka mid ah oo arrimahan ka hadlay waxa ay sheegeen in ay soo afjari doonaan gabi ahaan ba arrimahan waxayna sidoo kale ta sheegeen in uu dagaalkani gabagaba yahay dadkana deegaanadooda lagu celin doono sida uu wasiirka madaxtooyada warfa uu sheegay sidoo kale tan masuuliyiin kale to ayaa ka hadlay arrimahan oo iyaguna sidaasi sheegay laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in ay jireen shalay gelinkii dambe oo kale to dhawr jabin lagu sameeyay ciidanka deegaanka Soomaalida ee gaarka halkaana ay culaysiyo ka soo gaareen muqaalo ayaa jira baraha bulshada lagu baahiyay oo waliba ay qaar ka mid ah aanfurtu baahinayeen lama xaqiijin karo si rasmi ah in ay ciidamada deegaanka yihiin laakiin ciidamo dharkii deegaanka ciidamadii soo kale to qaba ayay sheegeen inay nolosha ku qabteen kuwa kale tan ay laayeen waa sida iyagu hadalka u dhigayeen ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay soo afjari doonaan dagaalkan dib ayuuna dib mar kale u bilowday dagaaladaasi waxa ayna yihiin kuwo ay ku doonayaan in lagu furto deegaanadaasi oo dadka shacabka ku sugan 2014 ilaa xilligan ay dhibaatooyin kala duwan la kulmayeen maamulkii ka horeeyay maamulka hadda jira ayaa 2014 heshiis ay wada gaareen deegaanka aanfarta dawladda federaalkina goobjoog ay deegaanadaasi ku wareejiyay laakiin maamulka hadda jooga ayaa soo celiyay deegaanadaasi kadib markii ay yimaadeen waxayna sheegeen in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed yahay cid la siin karana aysan jirin waana ta keentay in ay aanfartu xilligan dagaalada soo qaada iyagoo maankooda ay ka guuxayso go'aanadii hore maamulkii hore gaaray maamulkana uu dagaalka kula jiro isaga oo ka duulaya in deegaanadan ay yihiin kuwa Soomaaliyeed wararka ay sheegayaan waxa ay yihiin oo warbaahinta qaar ay la wadaageen in ay Djibouti Al-Shabaab iyo Soomaaliya oo iswata ay soo weerareen dhibaatana ay ku hayaan deegaanadoodii waxaana jirtay in arintaasi ay warbixin dheer oo ay qoreen warbaahinta ay la wadaageen ay arintaasi kaga hadleen waxaa jirta warbaahinta faanaha ee sheegta in ay madax banaanta laakiin afka dawladda ku hadasha ayaa iyaduna warbixintaasi baahisay oo waliba maamulka aanfartu uu ku aflagaadeynayo deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisaba oo ay leeyihiin annagoo TPLF dagaal kula jirna ayay dhabarka naga toogteen
كوي تي بي الف تاغير سنة اما تي بي الف تيبا تاسنا وحا آدوغا حماضي مامول كالصومالي دوور سحافات كالصوصاري إن كالصوم مركز دا مساعد كدبا يقرال كاسب بحيان لكن هدنا مامول كالصومالي دوور سحافات يو كالصوصاري وحاينا شاقان هدينا سيدا وقود اخسياها بدن اوغا جوابين إني دعوات كاقود بين دونان شرعيقنا أي لاتيكسان دونان وراركي اوغود دنبيين وحاي شاقيان إني دقالدو ماان تولي هالكي كاسي سعودان إلا إيا هدنا حالة دي هالكا يكود دنبين دونتو ciidina mooga guud ahaan marka la fiiriyo sida ay dagaalada sii yihiin ugu dambeyntiina hadii aan fiirino wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia dhowrkii bari la soo dhaafay xuduuda deegaanka Anfarta iyo Tigray iyo sidoo kale tan deegaanka Amhaarada waxa ka socday dagaalo waaweyn hore waxaan idin ku sheegnay in kooxda TPLF dhawr jabin lagu sameeyay dhinaca xuduudka iyo deegaanadooda laga yimid waana caqabada ugu weyn ee maanta ay wajahayaan dagaalo maalintii afraad galay ayaa waxa ay yihiin kuwa la isku hoobtay oo dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan adeegsanayaan meelaha la isku hayo waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Gashana waxaa kale oo ka mid ah Dabre Zabete wa Dabre Zabete waxaa kale oo ka mid ah Mersa iyo deegaanka kale oo ay ciidamadani dagaalo aad u culus ay ku dhaxmarayaan culayska ugu weyn ee kooxda TPLF haysta ayaa waxa ay yihiin in go'doon la geliyay ayna raadinayaan wadadii ay ka bixi lahaayeen si ay uga cararaan xaaladda guud iyo ciidamada faraha badan ee culayska soo saaray iyo dagaaladan maalmihii la soo dhaafayba socday waxaa jira in dawladdu ay talaabooyinkii ugu dambeeyay ee lagu xoreynayay ay qaadayso waxaa sidoo kale jira in hubka ay dhinacyadani isweydaarsanayaan dadka shacabka meelaha qaarkood la sheegayo in oo dhibaatooyinka soo gaareen inkasta oo aysan jirin ila madax banaan oo xaqiijiyay laakiin dadka shacabka qaarkood oo warbaahinta Ethiopia maxalliga la hadlay waxay sheegeen in hubkaasi uu iyaga waxyeelo u geystay waxay sheegeen sidoo kale too in dhinacyadani dagaalada dhexmaraya ay yihiin kuwa aad u culus marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladu tahay kooxda TPLF waxay sheegayaan in ay qabsadeen hayka oo magaalada Diseya u jirta wax ka yar 24 kilometer laakiin dawladda federaalka Ethiopia iyo maamulka amhaaradu waa arrimahaas iyaga waa ay beeniya dagaalka maalmihii u dambeeyay socday waxa aad looga tabaroonaaday oo si weyn loo riixay kooxda TPLF laakiin hadda kooxda TPLF waxay sheegaysaa in ay dib u soo laba kacleeyaan sababta keentay inay dib u soo laba kacleeyaanna waxay tahay go'doon ay galeen iyo deegaankoodii oo lagaga yimid waxayna hadda ugu badanay raadinayaan ma aha inay deegaanka amhaarada ku sii dhex dagaalamaan waa inay helaan wada ay ka baxaan oo ay banaystaan si ay halkaas uga cararaan dhibaatooyinka iyo dagaalada ku soo foola dhinacyadana laga yimid Eritrea ay cabsi badan ka qabaan maalmihii la soo dhaafay inay sheegayeen in Eritrea ay dagaalka si toos ah ugu soo biirtay gabi ahaanba marka la fiiriyo xaaladda guud marka laga yimaado warbaahinta dhinacyada ishaya gu'een waxaa jira ee gulaha kala duwan sheegaya guud ahaan ma jirto cid madax banaan oo arrimahan xaqiijin karta mar walba waan ku celcelinaynaa ma jirto warbaahin madax banaan oo arrimahan xaqiijinaysa laakiin waxaan idin soo gudbinayno waa sheegashooyinka dhinacyadan iyo warbaahinadoodu waxyaabihii ay qoreen markii ay noqoto dhinaca dagaalada mid walbana guulo ayuu sheeganayaa cid iyaga ka madax banaan oo warkaasi xaqiijisana ilaa iyo hadda lama hayo guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda guudna waxaad moodaa culaysku inuu aad u sii kordhayo oo dagaalku oo hadda maalmahan dambe si weyn u sii xoogaystay waxauna dagaalku u badan yahay dhinacyada deegaanka Anfarta xuduudkiisa oo dagaalo aad u xoog badan ay ka dhaceen halka ay caqabada ugu badani ka taagan tahay waa halka ay deegaanadaas isaga yimaadaan oo ay dhibaatada ugu badan kooxda TPLF hadda ku jirto go'doon weyn la geliyay xaalkooduna uu aad u adag yahay sababta keentay in ayna waxba la harina dagaaladan culus ee maanta ay sheegeen inay dawladda ku jabiyeen deegaanana ku qabsadeen ay u sheeganayaan waxa ay tahay jidbanaysasho iyo halkii ay ka bixi lahaayeen si ay deegaanadoodii dib ugu cararaan tani waxay ahayd mid muddo lagu celcelinayay inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan laakiin hadda waxaad moodaa in istaraatiijiyada kala duwan oo dagaal loo degay xaaladuna ay ku adag tahay kooxdii TPLF dawladduna waxay sheegaysaa inay soo afjari doonto gabi ahaanba tan iyo kulanti dambe wararkaasi la xiriira dhinaca dagaalada ee dunida Tunifo kala socoteen intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo intaan kan kala lumida ku kulmi doono wabahda dunidoodin la sidaas iyo nabadgelyo.